شلي جمهوريه سومااليلاند waxaa ka dhacay foolxumadii ugu weynayd ayna soo marta intii aanu nidaamka ahsaabta badan iyo dimuqraadiyadda qaadanay shalay waxa gudmadow lagu hubsaday oo gobol baas u dhacay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa waxa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doorashadii dadweynaha waxa cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Soomaaliland waxa jar iyo meel dal laga tuuray nidaamkii wada tashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa waxa madaxweynuhu u bareeray sharci darro dastuur jabin iyo jar iska hoornimo go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay kabriidda ku qabtay xaaladii cakirayd ee ka jirtay Soomaaliland nasiib darro dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed waxa geliyay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo ah guddoomiyaha xisbiga kulmaya inkastoo aan ka dignay intaanay dhici doonto sannado badan ka hor waxaa caddaatay inaanu la hadlaynay nin daweyla leeyahay dembi uu badh leeyahay taariikhda waa markii ugu horreysay ee golaha guurtidu tahriibin muddo korin tahriib ah ay samayso oo aan lagala tashan daneeyayaasha siyaasadda oo ay ugu horreeyaan xisbiyada qaranku sidoo kale waa markii ugu horreysay ay golaha guurtidu aanay samayn guddi gole oo soo ururisa talada axsaabta qaranka komishanka doorashooyinka qaranka shirguddoonka golaha wakiilada ururada aan dawliga ahayn iyo daneeyayaasha kale ee hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah muddo kordhinta golaha guurtidu shalay u sameeyeen madaxweynaha kumay salayn waqtiga farsamo ay hore u soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka lixaad faqradda afraad ee xeerka doorashooyinka guud ee 2019 in muddada madaxweynaha taasoo u qoran sidan in muddada madaxweynaha la kordhinayo lagu saleeyo la tashiga komishanka doorashooyinka qaranka iyo tartamayaasha xisbiyada qaranka waxayna soo jeediyeen komishanku doorashooyinka qaranku inay ku qaban doonaan doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland 9 bilood maaha in dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland laga dhigo ciyaar ciyaar iyo wax lagu xifaaltamo mana aha inaynu kan been sheegno wixii aynu ku heshiinay ee ummadani dhigatay qodobka 83 faqradiisa 5aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dhigan yahay sidan haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qaban waayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka ay muddadooda xilbidoxiloodkeedu dhammaado waxaa golaha guurtida waajib ku ah inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyaga oo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo doorashaduna ku qabsoomi karto maanta ummadda Soomaaliland ayaan weydiinayaa miyay jirtaa dhibaato amni darro iyo qalalaasi xasilooni la'aaneed oo dalkan aan looga qaban karin doorashada madaxtooyada dhammaanteen jawaabteedu waa maya ma jirto waxaan ognahay midkaas balse waa badheed iyo xilgudasho la'aan loo badheeday
oo lagu xalaalay sanayo in kursiga umada ka dhaxeeya lagu sii haysto hab xaaraan ah oo aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka lagu heshiiyey xisbiga wadani marka uu eegay asbaabaha kor ku xusan waxa umada Soomaaliland iyo beesha caalamkaba ee jecel wada jirka umada Soomaaliland waa wada laanshaheeda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland u sheegaya in go'aanka golaha guurtidu aanu ahayn mid ku qotoma dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah sidaas darteed xisbiga wadani go'aanka wuxuu arkaa mid xaaraan ah oo aanu aqbalayn haddii uu muuse biixi doorashadii qaban waayey haddii uu diiday ergooyinkii kala duwanaa ee sheekh iyo shariif balaha haddii uu diiday xal ku yimaada wada tashi wada hadal iyo heshiis daneeshayaasha doorashooyinka haddii uu dadkii shicibka ahaa een hubaysnayn ee sameynayay bannaanbaxyada silmiga ah rasaas u adeegsaday oo uu kibir ku laayay haddii uu diiday taladii ay soo jeediyeen ganacsatada iyo waayeelka dalku haddii uu soo ooday dariiq kasta oo ay Soomaaliland ku xalin lahayd hakirnaanta siyaasadeed xisbiga wadani marna ma aqbali doono kororsiimo xaaraan ah ee muuse biixi dariiqa dheer ugu soo marmarsooday xisbiga wadani muddo xeeleedka sharciga ee madaxweynaha Soomaaliland waxa uu aqoonsan yahay inuu ku eg yahay 13 Noofambar wixii muddadaa ka dambeeya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uma aqoonsan doono kuwa sharciyad ku fadhiya hal xaaraan hinirig xalaala ma dhasho sidaa darteed xisbiga wadani wuxuu qaadacayaa isla markaana qeyru sharci u arkaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha xisbiga wadani waxa uu cadaynayaa wax kasta oo ka dhasha go'aankaas muddo kordhinta ee golaha guurtida ee aan dastuurka iyo sharciyadda iyo wada tashi midna ku salaysnayn waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ugu dambayn waxaan fariin u dirayaa dhammaan shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taageerayaasha xisbiga wadani oo aan leeyahay guushu maanta ayay inoogu dhowdahay maalin ay ka dhowdahay ma jirto sida ku cad taariikhda guulaha aadamuhu hantiyo waxay ku siman tahay inta aad cagaha dhulka ku xejiso aynu u diyaar garowno doorasho madaxweyne dariiq kasta oo aynu u marnaba waynu ku soo dabaali doonaa nidaamka sharciyadda iyo hannaanka doorashooyinka ay ummadani ku heshiisay dhammaan xalalka arrintaa ku saabsan waa qaar inoo furan Soomaaliland ha noolaato rabitaanka shacbigu u guuleysanaya waaw wasbirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa